waxaan hadda ku sugannahay dhul beereedka Gabi oo qani ku ah khayraadka biyaha dabiiciga ah kaasi oo laga beeray ama base aan ku ah mashruuca kulan iyo harawa oo laga beero khayraadka kala duwan waxaad garabkayga taagan maarayaha mashruuca kulan iyo harawa mudane Cabdilaahi Xasan oo waraysi kala yeelan doono bal mashruucan waxyaabaha uu soo saaro maray marka hore kugu soo dhaweynaya ugu horeyn wax looga warbixisa bal mashruucan hadda maadaama bariiskiina la jaray dalagyada kala duwan ee ku beeran مشروعاً ومشروع صاد سوشيال تيم هو مشروع كولن iyo harawo gobolka city xafiiska horumarinta waraabka weeyaan صح مشروعani qaybtiisan kulan ama gabi loo yaqaano wuxuu ka kooban yahay dhulka badan 2000 oo hektaar oo ka kooban ilaa 10 block ayuu ka kooban yahay bulshada kala duwan yaana ka faa'iideysato oo qaabab kala duwan uga faa'iideysata qaab iskaashatooyina قاب شخصية هي قاب مالقشية وقف فايدستان صار أركيسانا دلقيك لدوين بدتكو أيك فايدستان أو سكوجرة بصش أو wax u badan ee dadku inuu ay ka faa'iideystaan sidoo kale tamaadka qadjida xabxabka sidoo kale mashruuc tijaabo ah yaa laga sameeyay muddo oo bila ka hor xaruntan Gabi isla markaasna lagu guuleystay oo xafiiska horumarinta waraabka mashruuciisa kulan uu gacanta ku hayay iyo qayb xafiiska beeraha degmadu uu gacanta ku hayay marka waa la jaray waana lagu guuleystay bulshadiina way la qabsatay inay maadartay hadda maadartay ay beertaan bariiskii oo ay soo saaraan isla markaasna ay ku filaadaan maadartay isku filnaanshaha maadartay dhinaca cunnada in laga jawaabo marka shaqooyin badan oo qaabkaas ayaa ka socda mashruuc maadaama shaqooyinkaas oo dhan uu hayo bariyo dhaweytole waxa jiray in saameyn ay ku keeneen fatahaad ay ka dhashay ndooxa harawo bal saameyntaasi qaabkaad u maareyseen iyo dalagyadii kala duwanaa khasaarihii ka soo gaaray warbixin yar oo kooban كل هرتا ماشان ودول بيرتان هروسو شيغني waxa garan marta tog maad aragtay ka soo rogmada meel fog ilaa iyo la sheegay inuu wadamada dariska aan ahay dhinaca ilaa Soomaaliland booramo ka soo rogmado soo mara degmooyin badan oo kamid ah gobolka Faafan oo ay kamid tahay degmada harawo oo kale ay kamid tahay degmada Dambal oo gobolka City kamid tahay qabalay ka tirsan sidoo kale Gabina uu maraa togaasi togaasi marar badan buu fatahaad keenay oo uu saameyn ku keenay dhinaca beeraha waayo waxa buuxsantay meeshii uu mari jiray togo soo loo ogsoon yahay togo marka 10 sano 20 sano joogan ee ay buuxsamaan dadku markuu xoogaysto wuxuu bedelaa dharashinkii uu socday iyo bedelaa marka saameyn buu keensaday oo dhul beereedkii maadaragtay dadka saameyn buu ku keensaday laakiin intii maadaragtay xafiiska uu la tacaali karay iyo mashruuca anako kaashanayna xukuumadda iyo qaybaheega kala duwan ilaa gobol ilaa heer degmo ilaa iyo mashruuca anako kaashanayna waxaan isku daynaa in maadaragtay uu yareeyo khasaaraha uu geysanayo dhinaca beeraleyda oo ka xakamayno oo biyihii maadaragtay qaybo kala duwan aan ka xidhnay iyaan sameynay meelaha qaarkoodna wuxuu u noqday faa'iido u noqday sidii bariiska oo kale waayo bariisku wuxuu u baahan yahay biyo badan buu u baahan yahay waa dalagada bariiska u baahan biyaha badan weeyaan marka fatahaadii marka dhinac markaad eegtana waxa u noqotay faa'iido u yeelatay oo bariiska inuu noqdo moogtahay bariiska ugu modelsan bariisada la soo saaro waxa ka ahaa sababka ah moogtahay fatahaadda dhinaca biyaha waqtiga dhinaca toga yaa ka ah marka waan xakameynay haddana shaqooyin baa ka socda oo moogtahay in daadleexintii si moogtahay habaysan haddana dib habeynaan ku samayno meeshii xidhnayd maadaragtay kaabadda ay xidhantay biyuhu ay mari jireen inaan halkii ku celino oo maadaragtay kaabaddii aan furno shaqo badan baa xafiiska horumarinta waraabka qaybtiisan iskiimka halkan kulan ayuu ku jiraa insha Allah waxaan rajaynayaa hadda tolo in dadku ay ka nasan doonaan daad dambe oo fatahaad ama dhibaato kala keensado sida aan isleenahay weeyaan
hadda maadaama xilli roobaadkii aan lagu jirin oo jiila la galay fatahaadiina uu sameeyay hawlna 10 idin noqonayso loona baahan yahay hadda in ka hortag ballaaran la sameeyo qaabab noocyada baad ugu hortagi kartaan maadaama sanadka dambe bariiskii laftiisa la sii wadi doono ha kulay waan diyaar garowbaan sameeynaa oo annaka iyo contractor kama adartay mashruuca daadleexinta annaka oo iskaashanayna in ma ogtahay meelaha uu ka soo fatahayo webigu waxaan jeedaa tog ka soo fatahayo in la xiro in ma ogtahay kaabadii hore buuxsantay iyo meeshii uu mari jiray in lagu celiyo 10 sano ka hor meeshii uu mari jiray togu oo buuxsantay oo kaabada tareenka uu dul maro oo bardheera oo buuxsantay in dib loo furo isla markaas biyo halkiisii aan ku celin yaan ku rajan weynahay contractor-kun hadda shaqadii injineeradu way joogaan oo dib haweyn baa lagu sameeyaa design-kii ma adartay dhaagar iyo daadleexinta isagana waxaan rajaynaynaa in ma ogtahay qaab ka duwan oo ka fiican sidii hore in la sameeyaan yaan rajaynaynaa marka intaas labadaas marka ay iskaashadaan waxaan ku rajan weynahay in uu ma adartay fatahaadda dhul maaragtay togu uu yaraan doono isla markaasna beeraleydu ay kalsooni ku qabi doonto inay maaragtay dhibaato u kaysan doonin togaas oo soo fata yaan aad ugu rajo weynahay hadda shaqooyin bilow ayaa noo jira insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan bilaha gudaheega aan ku guuleysano oo dhamaystirno yaan ku rajo weynahay saad ka dhawaajisay fatahaadaasi waxay waxtar u yeelatay bariiska biyaha markaa la oran karaa tuulada Gebi ee loo isticmaalayo wax soo saarka kala duwan ee kulan iyo haraw way ku yar yihiin kuma yara biyuhu oo meeshan waxa ka qodan ilaa iyo 50 ceel baa ka qodan 50 ka ceel 13 ceel oo kamid ah ayaa si dabiici iskaga daadanaya dhowr iyo 30 kalena afka ayay ka xiran yihiin oo hadda mashruuc ballaaran oo shirkadda OCC ay wado Premier Construction Corporation ay wado oo heer federaal ayaa jira oo dib habeyn lagu sameynayo guud ahaan 2000 hektaar hektaar dheeri lagu daray ilaa 1300 dheeri lagu daray 3315 hektaar oo hadda diyaar garowgeyga lagu jiro ayaa jira isla markaasna dhammaan ceelasha in la wada kiciyo oo wixii xidhan ma adarta leer lagu xidho solar lagu xidho meelihii biyo xidhanadii loo sameeyo qaabkii sprinkler irrigation-kii casrigii loo sameeyo mashruuc hadda ka hor 2004 ilaa 2005 ay MDG la oranayo federaalku gacanta ku hayay oo ma adarta waqtiga fayl garoobay ya hadda dib moogtahay loo yegleelaya in looga faa'iideeyo bulshada oo ay noqoto mashruucii casriga ah ee beeraha sprinklerka in laga fuliyo marka biyuhu kuma yara laakiin biyaha ayaa kala duwan oo biyahan togu uu keenayo waxay wataan resource kala duwan oo carradu way ka macdo badan yihiin beerna waxay ku baxdaa waa khayraadka dhulka iyo biyaha ay wadato resource-ga ay wadato ay ku baxaan marka sababta darteed hadda bariisku aad ugu fiicnaaday laakiin Gebi biyuhu kuma yar aad bay qorsho marka ma idin ku jirtaa maadaama biyahaasi biyo iska socday yihiin in aad soo leexsataan oo ka sameysaan biyo xidheeno si bariiska laftiisa dalagiisa aad kor ugu qaadaan kulli hadda taas wali qorshaha nooguma jirto maadaama hadda ceelashu ay ku filan yihiin oo ilaa 50 ceel ay tahay mashruucuna ku filan yahay inta 300 hektaar ay ku filan tahay waxaan isleenahay looma baahna in moogta iyada biyahan isdhaafino oo halkoogi aan ku celino yaan rajaynayna bulshadana nuga faa'iideyno wax walba bariis ha noqoto ama basal ha noqoto ama dalag kale ha noqoto biyahaas ma adartay dabiiciga daadanaysa in aan u habayno oo si ma adartay wanaagsan ay beeruhu ugu cabaan ma jirta caqabado ay idinku hayaan garanwaaga geedkan garanwaaga oo badi imika dhul beereedkiisa saameyn taban ku yeelanaya una soo dhawaanaya mar walba qaabkaad u maareysana waa sidee وارون كل ورت جيت كجرواج وعقبات سعودة وين dadkeenii meelo kala duwan saad ku soo aragteen waxa dhulka ka qaatay waa geedka garanwaaga weyn geedkani sidiisa waa masiibo waxa weyn dabiici weyn hadii laakiin dadku ay la tacaalaan oo ma aragtay dhulka laga shaqeysto oo iska dabar go'aya marka qorshe waxa nooga yaalay isagan in la xaaro 3315 hektaar oo dhula in geedka laga guro laga nadiifiyo isla markaasna ma adarta dhulkaas marka laga nadiifiyo dadkii ma adarta ay ka faa'iideysanayeen cidii aan ka faa'iideysanin mashruuc hadda wuxuu qaatay moogta in la hirgeliyo nidaamka cidii ka faa'iideysanaysa dhulka inay ka faa'iideysato cid moogta aan ka faa'iideysanin in geedkii oo iskaga yaalo ay tiraahdo moogta aniga halkan iskala oo laygama taabanay nidaam baan ka soo saarnay iyo shuruuc baan ka soo saarnay insha Allah ma doonayna inaan dhaqan gelin rajaynayna marka 3315 hektaar marka geedka laga guro waxaan rajaynaynaa in moogta geedka uu saameyntiisu ay iska yaraanayso laakiin dhibaato badan iyo saameyn badan ayuu deegaanka iyo dhulkaba ku leeyahay geedkaas
ها bulshada waxaan ugu baaqayaa kulay adduunka maanta waan arkaynaa cunno yaraanta ka socota dhibaatooyinka adduunka ka socda dagaalada ka socda waan arkaynaa wadamadii ugu wax soo saarka badnaa ee adduunkan maaragtay quudin jiray maanta waxa weeyaan waa wadamadaas maaragtay dhiiga faraha kula jira marka dagaaladu ay ragaadiyeen marka bulshadana waxaan ku wargelinayaa oo wacyi gelinayaa in dhulka lagu foorarsado isla markaasna aan la soo baxno wixii aan cunaynay ee cunto ah inaan la soo baxno wixii annagu maaragtay aan soo saarnana inaan awoodi karo inaan dalka dibadiisa aan u iibgeyno oo suuqyada caalamka aan kala tartanno marka dadkeena waxaan aan ku wargelin dhulka lagu foorarsado oo qorshaha xukuumadda iyo federaalkaba ay moogtahay in wax soo saarka beeraha kor loo qaado in bulshada ay kaalinteeda ka qaadato annaguna ka maamul ahaan iyo ka iskiim ahaan iyo ka xafiis ahaanba waxaan diyaarunahay wax wali oo maaragtay taageero iyo taakuleena oo bulshada u baahan tahay inaan la garab istaago dhulbeereedkan gebi dabiiciga ku haysta biyaha waxyaabaha wax soo saarka kala duwan oo soo saaro sanad walba biyaa la beeraa oo waqti firaaqo oo helma jira wax soo saarkaasna maxaa ka mid ah horta imka dadku waxa weeyaan waxay la qabsadeen hadda waxay ku beeraan waqtiga wax ku beerayaan inta badan imka waxa la beerayaa basasha waa waqtiga uu maartay roobku una halkan ka jirin waqtiga roobka kalena waxa la beeray waqtiga roobku daayana waxa la beeray sida maaragtay bariiska iyo qamadiga iyo haruurka iyo waxyaalaha cerealka loo yaqaan sababta loo beeray waqtiga roobku da'ay waxa weeyaan kow waxa yaraanaysa saameynta maaragtay shimbirtu ay leedahay ee dalaga ay ku leedahay yaa yaraanaysa waa kow laba waxa yaraanaysa saameynta xanuunada ay ku yeelanayso waqtiyada roobka waayo roobku waxa weeyaan waa biyo dabiiciya oo korka imanaya isla markaasna beerta caafimaad u ah weeyaan xanuunada ayaa yaraanaya sidoo kale waxaa yaraanayo moogtahay oo waxay helayaan shayadaas inay biyaha roobka ay kaga maarmaan biyihii kale xataa ay cabayeen oo biyaha roobka waxay ka nafaqo badan yihiin biyahan kale ee caadiga ee dhulka soo baxaya ka nafaqo badan yihiin marka dadku hadda waxay barteen inay seasonal wax u beertaan waqtigan oo kale imka waa waqtigii jiilaalka halkan xagga jiilaalka waxa laga beertaa 6 bilood ee jiilaalka dadku waxay beertaan basasha iyo la beeranaya 6 bilood dambe ee moogtahay markaan galo karanta markaan galana waxa la beeri bariiska waa la beeri haruurkii waa la beeri cerealkii galeydii qamadigi wixii maartay la xiriira dhinaca cereal yaa la beeri dadku hadda way la qabsadeen maadaama ay joogaan khabiiro ku xeel dheer dhinaca cilmiga beeraha oo bulshadana ku wacyi gelinaya dhinaca xafiiska beeraha degmada iyo annagoo iska kaashana mashruucaba in moogtahay bulshada ay ku beerato waqti ay wax ku beertaan oo sidii hadda koor waxa dhacaysa in 12 bilood dadku ay basal iska beertaan marna ay khasaaraan marna ay moogtahay faa'iidaan marka cimilada la waqti wax soo saar inuu la socdo cimilada inuu la socdo iyo hadda bulshada ay la qabsatay hadda isbedel fiican baa ka jira waa sidee qorshaha dhanka dalagga bariiska maadaama tijaabadii bariiska lagu guuleystay sanadada soo socday kan u soo horeeyaba waa sidee qorshaha ma korba loo qaadaya ma sidee horma lagu deynaya qorshaha bariiska kulay qorshihii iyo dheerashadii xukuumadda waxa weeyaan waa in kor loo qaado oo deegaankeena guud ahaan 20,000 hektaar in ka badan oo bariis laga beero ayaa qorsheyshan 3 sano aan ku jirno moogtahay sanadkiisii labaad aan ku jirno qorshaha bariiska bariiska sida loo ogsoon yahay waa shayga ugu badan ee Soomaalidu ay cunahaan u isticmaalo oo waxaan 95% iyo 5 marka miyiga magaalada waxaan isticmaalno waa bariis bariiskaan isticmaalna markaad eegto waa bariis dalka dibadiisa laga soo keeno oo wadamo shay laga soo dejiyo ama Hindiya laga keeno ama Malaysia laga keeno ama China laga keeno marka waxa la qaatay in moogtahay bariiskii halka laga keeni lahaa dadku ay la soo baxaan marka tijaabadii baa la sameeyay waa lagu guuleystay tijaabadii hadda waxaan rajaynaynaa in xukuumaddu ay keento mashiinkii kala saarayay hadda mashiinadii goynayay waa la keenay oo fiiska horumarinta waraabku soo iibiyay harfastarka goynayay oo iyadu dadku bulshada hadday gacan ku goyso 100% uu khasaari 100% uu goy laakiin mashiinku 95% yaa la dhihi karaa moogtahay uu xareynaya oo si fiican buu xareyn 5% baa laga yaabaa inay ka khasarto marka hadda waxaan rajaynaynaa in ay xafiiska horumarinta waraabka iyo xukuumaddu ay keenaan bariiska handana wuxuu leeyahay qolof buu leeyahay qoloftii mashiinka ka saaray in la keeno oo cunahaan dadku ay u isticmaalaan yaan hadda ka rajaynaynaa hadda laakiin tijaabadii si fiican baa lagu guuleystay sanadkan waxaan rajaynaynaa ilaa 1,000 hektaar in la beero oo mashruucan gabi laga beero yaan rajaynaynaa doolaha